afayeenka maamulka degmada Wisil ee gobolka Mudug Maxamed Cabdi Aadan oo u waramay idaacadda Shabeelle ayaa ka warbixiyay dhaqdhaqaaqyada ka socda degmadaasi ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab. Afayeenka ayaa shaac ka qaaday inay u diyaar garoobeen duulaanka wajiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug, si Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay ka maamulaan Galmudug Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in heegan buuxay ku jiraan maamulahan iyo dadka deegaankaba si ay uga qayb qaataan gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dagaalkooda uu ku wajahan yahay deegaanada ee gobolka ka joogaan xubnaha Al-Shabaab si Mudug oo ka mid a gobolada dhexe looga saaro. Ujeedka waxa uu tilmaamay in uu yahay in la isku xiro dhammaan degmooyinka iyo deegaanada gobolkaasi iyo inta kale ee Galmudug. Dhaqdhaqaaqyada ka bilowday Galmudug ayaa qayb ka ah gulufka wado dowladda Soomaaliya ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan dhuusamareeb u jooga dhaqaajinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si markaas dalka oo dhan looga xoreeyo. Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ebr 1 afar gees.